madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo weelinayaan guddiga uu madaxda u yahay ee abaaraha ayaa kulan ballaadhan xarunta madaxtooyada kula yeeshay mas-uuliyiinta warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo sidii warbaahintu qayb lixaadle uga qaadan lahayd sidii wararka la xidhiidha arrimaha abaaraha loo soo tabin lahaa si dadka kale ay gacan uga geystaan. Kulankaasi oo muddo saacadaha socday ayay warbaahintu ka ballan qaaday inay soo gudbinta wararkaasi la xidhiidha arrimaha abaaraha si weyn uga qayb qaadan doonto. Markii kulankaas soo idlaaday, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, waxaan maanta halkan isku nimiday shir, waxaa isku yimid halkan maanta guddigii taakulaynta abaaraha iyo hay-adihii warbaahinta maxalliga dalka Soomaaliya oo dhan. Fariintan halkan ka gudbaynaa amaan isku nimidnay amaan u gudbaynay waxay ahayd iyadoo ognahay kaalinta ay ku jiraan warbaahinta maxalliga dalka Soomaaliya, halka ugu jira qiimaha ugu jiraan dalka, iyo waa qolada ugu habboon in fariinta ummadda reer Soomaaliland dibadiyo gudaba meelay joogaanba ugu habboon cidda gaadhsiin kartaa yihiin. Waxaan halka ka sheegaynaa in warbaahintu ay si tabaruc ah oo joogto ah muddada howlgalka lagu jiro taakulaynta abaaraha ay nala shaqayn doonaan, iyaguna si xooga oo maarata wanaagsan ay noola qaateen inay kaga qayb galaan, maadaama ummaddu qolka maarata la bilaabo in dhibaato loo wada gurmado, ninba inta wuxuu hayo kaga qayb qaato, nin adduunka kaga qayb qaata, nin maarata maskax kaga qayb qaata. Waxay warbaahintu noqotay in qaybta koowaad ee loo baahan yahay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha maanta ee dalka laga dhawaaqay. Marka waxaan halkan uga dareen Soomaaliya uga sheegaynaa in gurmadkii sida wadanku kala daran yahay in berri laga bilaabo loo wixii ummadda reer Soomaaliya ay bixiyeen oo wejiga koowaada iyo xukuumadda isku dareen in guddiga madaxweynuhu magacaabay ay berri laga bilaabo ay u kala dirayaan goobaha galbeedka iyo bare ka mid ah oo dhulka ugu dhibaato badan ah, iyadoo gurmadka la bilaabay maanta laga bilaabayo ilaa berito la bilaabayo uu socon doono ilaa inta laga gaadhayo dadka tabaaleysan dhibaatada la gaadhsiiyo. Maanta waxa la gaadhsiinayo hadday tahay raashin iyo hadday tahay biyaba. Marka waxaan aad iyo aad mar ugu mahadnaqayaa warbaahinta runtii halkan maanta aan kula kulanay oo si weyn noola qaatay in hawsha qaybtooda ka qaataan. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.